madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle ayaa si rasmi ah u daahfuray aagga caalamiga ee ganacsi ee ka aagan canshuuraadka ee laga yagleelay deegaanka beeka 32 duleedka degmada balbala waxaana xaruntani ama aagani ka aagan canshuuraadka ee caalamiga ay tahay xarun warshadeyn baaxad leh uu ka hana qaadi doono oo jamhuuriyadda jabuuti u sahlaysa in ay sii xoojiso dadaalka horumarka dhaqaale iyo weliba shaqo abuurka waxaana goobtan u sahlaysa jamhuuriyadda jabuuti inay xaqiijiso higsigeega ah xundhuurta logistiga iyo dhaqaale ee degmada iyo qaaradda afrika oo idil waa markii ugu horreysay ee aag noocan ah oo caalamiya oo ka aagan canshuuraadka laga hirgeliyo qaaradda afrika waxaana aagan uu noqonayaa kan ugu baaxadda weyn gobolka oo dhan aagga ganacsi ayaa ah mid xorka canshuuraadka laakiin jamhuuriyadda jabuuti ay ka faa'iidayso shaqo abuur baaxad leh iyo horumar dhaqaale oo xaruntani soo kordhiso oo ku salaysan waaxda maalgashiga dibadda oo horumarinaya ama hore u dhigaya wax soo saarka warshadaha dalka xafladda furitaanka aagga caalamiga ay ka caagan canshuuraadka madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku soo marti qaaday oo goobjoog ka ahaa xafladda madaxweynayaasha gobolka bariga afrika sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka dimuqraadiga etoobiya docr abiy axmed madaxweynaha jamhuuriyadda suudaan cumar xasan albashiir madaxweynaha jamhuuriyadda ruwanda paul kagame waxaa kaloo kasoo qayb galay munaasabadda guddoomiyaha guddiga midooda afrika muusa faki joogitaanka iyo ka qaybgalka madaxdani munaasabadda waxay ahayd astaan muujinaysa in xaruntani u adeegayso gobolka oo dhan tahayna goob ganacsi oo suuragelinaysa sii xoojinta isdhexgalka dhaqan dhaqaale iyo ganacsi ee gobolka bariga afrika munaasabaddaasi waxaa u joogay danjiraha shiinaha u jooga jamhuuriyadda jabuuti iyo maalqabeenna ka socda shirkadaha caalamiga ee shiinaha
munaasabada dahfurka ee goobtani ka caagan canshuuraadka ee caalamiga waxaa xariga si rasmi ah uga jiray madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle oo ay hareere joogaan madaxda gobolka ee ka soo qayb gashay xafladda furitaanka aagga caalamiga ee ka caagan canshuuraadka waxaana madaxdaasi ay kala yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Suudaan madaxweynaha Rwanda iyo gudoomiyaha guddiga midowga Afrika munaasabada dahfurka aagga caalamiga ee ka caagan canshuuraadka ee jamhuuriyadda Djibouti waxaa ka soo qayb galay madax tiro badan oo ka socda shirkadaha caalamiga ee shinaha ee gacanta ku haya mashruucaasi baaxadda leh ee jamhuuriyadda Djibouti u soo kordhinaya inay sii xoojiso higsigeeda ah inay noqoto isgoyska dhaqaale iyo ganacsi ee gobolka bariga Afrika. munaasabadaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan canshuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi oo khudbadda uu ka jeediyay munaasabadaasi ku cabiray dareenkiisa farxadeed ee xaruntani ka caagan canshuuraadka isaga oo ka micno bixiyay faa'iidooyinka ay qaranka ay u soo kordhin karto xaruntani. Waxaan si weyn ugu faraxsanahay ka qayb qaadashada munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta isugumaan niman maanta munaasabada dahfurka oo kaliya balse waxaan u joognaa xusidda goobtani oo ah mashiinka horumarka dalka iyo midka degmada. Goobtani ayaa ah xundhurta dhaqaale sidoo kalena abuureysa fursado badan oo camal. Jamhuuriyadda Djibouti ayaa mar walba ahayd isgoyska dhaqan iyo ganacsi, taasi ayaana ah mid taariikh weyn ku leh horumarinta waaxyaha kala duwan ee soo degaya dalka. Goobtani ka caagan canshuuraadka ee caalamiga awgeed ayaa noo asmaxaysa in aan ka gudubno marxaladii hore ee horumarka oo aan u gudubno horumar ka baaxad weyn intii hore oo ah mid dan waa dalka iyo degmada oo waara. Jamhuuriyadda Djibouti ayaa ku taalla goob istaraatiijiyadeed oo marin muhiim ah u ah suuqa ganacsi ee qaaradda Afrika oo heer sare ahna sidoo kale marinada ugu muhiimsan dunida. Waxaa xusid mudan in 90% ganacsiga dunida uu maro dhinaca badda, dhinaca kale dib u soo anbaqaadista wada xiriirta awgeed uu kor u kacayo ganacsigu waana mid ka mid ah kaabayaasha dhaqaale ee dunidu hogsanayso. Ambitious infrastructure network in the world. Pleased to be here today with you for the inauguration ceremony. Gudoomiyaha shirkadda shiinaha ee faraha ku haysa dhismaha aagani iyo danjiraha shiinaha u fadhiya Djibouti ayaa labaduba waxay ammaaneen
higsiga jamhuuriyadda Djibouti iyo rabitaanka dhabta ah ee jamhuuriyadda Djibouti ee ku aadan si xoojinta iyo kor u qaadida isdhexgalka wadamada gobolka. Mr. President of Djibouti, for his wise leadership. Waxa uu sheegay hortaba in mashruucan uu hormoodka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelle waxa uu suuragelinayaa in Djibouti ay bandhigto dhammaan awoodaheeda in ay hirgeliso mashaariic weyn oo horumarineed oo dhaqaale iyo kor u qaadida nolol maalmeedka dadweynaha reer Djibouti ka qayb qaadanaya. Goobtani gacan cashuuraadka ee Djibouti ayaa ah mid muhiim ah oo ka jawaabaysa aragtida madaxweynaha oo uu ku wado buuri in Djibouti ay noqoto mowqif dhab ah oo marxalad dhaqaale gobol leed ah iyo waliba qaaradaha oo ay ka jawaabayso goobtani. Waxaan rajaynaynaa in goobtani caalamiga ah ee ka cagan cashuuraha ee Djibouti ay ka jawaabto kaalinta Djibouti ee goobteeda istaraatiijiga ah ay ku taalo. Waxay sidoo kale soo jiidan kartaa maalgashadayaal iyo shirkado caalami ah iyo waliba kobcinta dhaqaalaha iyo abuur shaqo intaba. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Djibouti oo isaguna markaasi khudbada qaatay kadib waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in uu horta ku farxay inaan ka mid noqdo buuri mas-uuliyiinta u joogta xafladda furitaanka ee goobtani ka cagna cashuuraha ee Djibouti ee caalamiga ah ee cusub. Waxaan xasuustaa ilaa sanad iyo badh laga joogo 16-kii Janvier 2017 munaasabadii dhagaxdhigga aasaaska u ahayd ee loogu talagalay dhismaha goobtani oo aan ku faraxsanahay mashruucani mugaweyn. Madaxda iyo weliba mudanayaasha ka qayb qaatay munaasabadaasi caalamiga ah ee xafladda furitaanka aagga ka cagan cashuuraadka waxaa ka ugu horeyn ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abi Axmed Cali, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Rwanda oo intuba ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxay uga mahad celiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda sida wanaagsan ee ugu soo marti qaaday munaasabadan. I just wanted to say how happy I am to be joining you, Mr. President. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Rwanda ahna sidoo kale gudoomiyaha ururka midowga Afrika Paul Kagame ayaa waxa uu sheegay in goobta ka cagan cashuuraadka Djibouti International Freight Trade Zone ay ahmiyad weyn u leedahay bariga Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana intaasi ku daray in goobtani ay Djibouti kaliya u adeegaynin isla markaasna ay ka wada faa'iidi doonaan dalalka bariga Afrika iyo waliba guud ahaan qaaradda Afrika iyo adduunka. Waxaana uu sheegay in ay wanaajin doonto kor u kaca dhaqaale ee qaaradda Afrika iyo waliba isku socodka iskaashiga dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Waxaana intaasi ku daray inuu aad ugu faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo munaasabadani. Madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelle iyo shacabka jamhuuriyadda Djibouti ayuu ku boogaadiyay in horumarkaasi ay ka sii shaqeeyaan. Almantiga alxurra fi Djibouti hiya munshaa kabiira. Waxaa sidoo kale ka hadlay goobtaasi madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir ayaa waxa uu sheegay goobtan ka cagan cashuuraadka ee Djibouti ayaa waxa ay tahay mid weyn oo wax wanaagsan ka soo bixi doonaan maa kaliya mid ay ka faa'iideysan doonaan shacabka Djibouti laakiin waxa ay ahmiyad weyn u leedahay gobolka bariga Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo adduunka. Gobolka bariga Afrika dhammaanteen waxa unoo yahay gobolkeena sababtoo ah shacabkeena ayaa waxay ku xiran yihiin inay midoobaan oo ay danahooga iyo xiriirkooga dhammaantood ay u midoobaan. Gobolka bariga Afrika waxaa jira haatan Itoobiya iyo waliba iyadoo ah mustaqbalka mid isku xiraysa wadooyinka iyo qadadka tareenada taasi oo dhammaan u adeegi doonta guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale goobtaasi khudbad ka jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn soo dhaweynta wanaagsan uga mahad celiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti. Waxaana uu sheegay in goobtan ay ka qayb qaadan doonto horumarka ballaaran ee ka jira qaaradda Afrika iyo gobolka. Maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin weyn oo aan markhaati kulligeen u nahay furitaanka free trade zone-ka Afrika ugu weyn. Alhamdulillah inay noqoto Djibouti waxay noo tahay farxad inaan kala soo qayb galno furitaankan maanta aan fureyno oo aan ka jireyno aan jareyno aan fureyno waxay noo tahay runtii wax aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah taasoo ka turjumaysa Djibouti inay u diyaar garowday tartanka caalamka khaasatan economic integration-ka aan ka hadleyno
oo geeska Afrika ama East Africa. And waxa weeye waa waxa kaliya oo aan isleeyahay keenin kara nabad iyo barwaaqo iyo deganaansho xasilooni siyaasadeed waxay tahay inuu dhaqaalaha isdhex galo oo uu dhaco economic integration taas oo iyadana ku timid wada shaqeyn guud ahaan dadka soo dadka reer Djibouti oo hoggaankooda wanaagsan si maaragtay u daba socda oo ula shaqeeya waxaan arkaynaa in ummada reer Djibouti ay diyaar u tahay horumarka dhaqaale oo kulligana ku taaminayno inay ka dhacdo geeska Afrika waxa munaasabadaas oo qodobad ka jeediyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ugu horeyn sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo munaasabadan heerka sare waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle iyo shacabkiisu ay bilaabeen mashruuc aad u waaweyn oo iyagu oo kaliya aan u shaqeynaynin laakiin ay ka faa'iideysan doonaan gobolka iyo dhamaan qaarada Afrika waa waxyaabaha ay ku qancin karaan shacabka aan walaalka tihiin ee Itoobiya waa idinka mahadcelinaynaa markasta waxa aan doonaynaa in aan sii joogteyno wada shaqeynteena madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle khudbada uu ka jeediyay munaasabadaasi waxa ugu horeyn uu ku cabiray farxadiisa ku aadan furitaanka aagan ka caagan canshuuraadka waxana hadaladiisi ka mid ah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh En avant-propos, je voudrais saluer et remercier les chefs d'État, mes frères présents. Waxaan halkan aan ka salaamayaa mahadnaqna aan u soo jeedin dhamaan walaalahayga madaxda qaarada Afrika ee door biday in ay nagala qayb qaataan xafladan gaarka ah ee qodobka jarka xarunta ugu weyn qaarada Afrika ee goobaha ka caagan cashuuraadka. Xaruntan ka caagin cashuuraadka ugu weyn qaarada Afrika ee Jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa ay tahay ugu horeyn mid ka turjumaysa rabitaanka dawladda Shiinaha ee ah in ay wali daneeyso maalgashiga dalalka qaarada Afrika dhinac kale waxa ay tahay xaruntani ka caagin cashuuraadka ee caalamiga ee Jamhuuriyadda Djibouti mid dalkeena u horseedin horumar ballaaran oo xagga isdhexgalka dhaqaalaha iyo ganacsiga iyadoo dhismahani ballaaran uu xoojinayo wax isdhaafsiga dhammaan qaarada Afrika xaruntani ka caagan cashuuraadka caalamiga ayaa waxa ay tahay buuri madaxweyne Geelle hanti maguuraan ah oo dan guud u ah shucuubta Jamhuuriyadda Djibouti iyo dhammaan kuwa qaarada Afrika gaar ahaan degmadani dhammaan madaxda iyo mudanayaasha ku sugan xafladani dhismayaasha goobaha ka caagan cashuuraadku waxa ay yihiin arrin caalamiya oo indhaha aan laga xidhan karin sidaasi darteed dal walba oo dunida ku yaal oo raba in uu tartan la galo dunida kale xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa goobahaasi cashuuraadku ay u yihiin mid aad u muhiima xaaladaha kala duwan ee dunida maanta ka jira ayaa waxa ay wataan caqabado kala duwan saasi darteed waxa ay dalbayaan in dib u habeyn aanu ku sameyno dhaqaalaheena aanu isku duuno dhammaan barnaamijyada kala duwan ee xagga horumarka bulsho dhaqaale ee dalkeenu uu ku rajayn weeyahay sidii aan u sameyn lahayn jawi baaxle oo dhaqaale oo tartan gala goobtani ka caagan cashuuraadka caalamiga ee Jamhuuriyadda Djibouti ayaa sidoo kale madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in ay xoojinayso doorka Jamhuuriyadda Djibouti ee hor socodka qaarada Afrika ee xagga dhaqaalaha iyo isdhaafsiga xorta ah ee heer caalami waan ognahay ayuu yiri ahamiyadda ay leedahay goobtani ka caagan cashuuraadka ee Jamhuuriyadda Djibouti waxana ay xambaarsan tahay buuri dhaqaale xoogan saameynta dhaqaale ee aan ka sugeyno goobtani caalamiga ee ka caagan cashuuraadka ayaa waxa ay tahay buuri mid gaarsiisan ilaa iyo 200 oo milyuun oo dollar oo ah xagga wax soo saarka ee loo yaqaano PIB-ga gaar ahaan qaybta ugu horeysa ee phase de pilotage-ka loo yaqaano xagga kale waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay
in sanadka 2030 ila sanadka 2040 goobtan loogu talagalay in la sii balaadhiyo ilaa iyo inta wax soo saarkeedu uu noqonayo $2.5 billion ilaa iyo $4 billion oo ah mid loogu talagalay xoojinta baaxadda goobtan ay yeelanayso. Dhinac kale, goobtani ka caagin cashuuraadkii caalamiga ee Jamhuuriyadda Djibouti waxa ay fursad u noqon doontaa kumanaan dhalinyaro ah oo shaqo raadisa. Waxaana goobtan ugu horeyn aan ugu talagalnay, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyaddu, in 12,000 oo fursado shaqo oo camal ah halkani laga helo. Sidoo kale, qaybta ballaarinta dambe waxa ay gaari 350,000 oo fursadood oo shaqo abuura. Waxaana intaasi oo dhan soo raaci shaqooyin kala duwan oo si dadban looga faa'iideysan doono. Iminka ahaan waxaanu meel marinay, ayuu yiri caynaashaha dalku, nidaamyo kala duwan oo lagu xoojinayo xagga nidaamyada looga shaqeeyo goobtani, sidii goobtan ay u noqon lahayd mid nagaarsiisa guul hor leh iyo koboc dhaqaale oo baaxadle. Rabitaankeenna iyo qorshaheennu waxa ay tahay, buuri madaxweynaha Jamhuuriyaddu, inaannu samayno jawi heer sare oo kasbanaya fursadaha maalgashiga caalamiga iyo abuuritaanka mashaariic suuban oo ah in aan uga gudubno dhammaan wixii caqaba ah ee ina soo wajaha. Waxaanu sii wadaynaa oo aan dardar gelaynaa, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyaddu, tallaabooyinka ina gaarsiinaya hindisaha hore oo mareyneed ee xaruntan ka caagin cashuuraadka iyo caalamiga ee Jamhuuriyadda Djibouti oo ah ta ugu horeysa qaaradda Afrika. Waxaan laba jibaaraynaa dadaalada kala duwan ee kaalingelinta iyo tartangelinta goobtani, sidii aan u hore u marin lahayn xoojinta nidaamyada shaqo ee goobtani, taasoo ka jawaabi baahida dalab ee qaaradda Afrika, iyadoo Djiboutina ay u horseedi horumar baaxadle, ayuu ku soo gabagabeeyey madaxweyne Geelle. Je vous remercie de votre attention. Munaasabadda qodobka jirka goobta ka caagan canshuuraadka waxay ka dhacday duuleedka caasimadda Djibouti Beka 23 oo 23 kilomitir oo kaliya u jirta caasimadda Djibouti. Madaxweynayaasha gobolka Bariga Afrika ayaana ka qayb qaatay goobtani caalamiga ee ka caagan canshuuraadka, waxay noqon doontaa mid u adeegto gobolka oo dhan oo fudaydisa ganacsiga ka kala guddo wadamada gobolka, maadaama ay Djibouti ay xaqiijinayso ama ay ka mira dhalinayso goobta istaraatiijiga ah ay ku taalo. So take a, so take a, I can go, I can feel your tone, so.
Sotega, sotega, akazado, arabia, don't.